Assalamu alaikum. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Ramla in the kitchen. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan noo hayaa alaabtan yarta oo simpleka ah, waa caana iyo huruud iyo waxyaabo kale. Sideen u sameey iyo waxyaabaha ka sameey, stay tuned, daawasho wacan. Bankana inta saare caanaan ku shubanayaa. Caanaha laba koob aan hadda isticmaalayo, laakiin adiga dad family badan tahay waad ku darsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Halkan waxaan hadda ku haystaa waxa waaye huruud, huruudda qoyan oo freshka ah waaye. Waan dhaqay dhaqay, kabacdina waan xoqay. Haddaad rabto aad markaastan freshka haynin, midda borderka hadaa haysid waa isticmaali kartaa, huruudda borderka ah, tambudada ah, wax dhiba ma lahan oo kumbooyin ku jira. Halkan waxaan ku haystaa sanjabiil, waa qoyan ayadana. Sanjabiishana waan soo dhaqay, waan soo xoqay. Garaytaga aan isticmaalay aan ku xoqay, marka haddaad haynin wax dhib ma lahan waa tumi kartaa. Kashi mooyaha ku tumanay jagjagjagjag, kabacdi waa ku darsanay. Halkaana qorfa igu jira asagana. Qorfaha laftirkiisa waa tumi kartaa haddaad rabtid, laakiin asagoo saan u nool le aan iska isticmaalay, same way wax dhiba ma lahan. Waxaan sugayaa hadda inuu soo karo, insha Allah. Wax walba waa ku jiraan oo u dhammaystiran yihiin. Wax kale oo hadda aan ku daraayo ma lahan, sanjabiishii, huruuddii, qorfihii, wax walba diyaar waaye. Karkar leen ka warsugeyna. Waa kana uu soo karkaray, yaa uu soo karay, kor uu soo aadaa, ujeedaa yuu kaa burin, yuu kaa daadanin, yaa aayar leh. Alaab yaro waxa waaye dhammaystiran, shaqo badan kaagama baahna. Caanaha dabka saarane. Inta kale u xoqay ama u tumay waa ku dare, waaba isku dhammaatay. Yaa very healthyna way tahay, caafimaadku way u fiican tahay, maasha Allah. Diyaar waaye hadeertaan, wax kale oo u dhiman ma lahan. Waxaan sameynaa dabkan ka daminayaa, markaan dabka damiyana waan saaf garaynayaa. Weelashii aan ku shushubi lahaa iyo wixii aan ku dari lahaa aan diyaarsanayaa. Markaas haddaad tahay family weyn ama dad badana u karinaysid waad ku darsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Caanaha waa badinee, sanjabiisha, waxyaabahaas, huruudda laakiin iyo sanjabiisha zaa'id ha u badin, ilmaha dhowey kaa diidayaan, kharaar deyna khudaan. Waa kana inta waxay igu diyaarsan alaabtii aan ku shubi lahaa weelkii. Waxaan ku shubanayaa marka hore wax yar oo malab ah. Malabka zaa'id uma badinaayo, ma rabi macaan too much inuu noqdo, khiyaasaan ku shubanayaa. Adi qiyaastaa jeceshaa ku shuban kartaa haddaa macaan fiican oo badan rabtid, iyo macaanka haddaa iska yareynaysid. Malab la-aantiis xataa waad ku cabi kartaa, maasha Allah waaye. Laakiin xoogaa testiga waa la iska rabaa. Waa kana malabkii koobku waan ku shubay, diyaar waaye. Halkaa malab kale ku jira, markii aad saaf garaynaysa waa agdhigaysaa qofka. Qofkii extra raba malab wuu ku darsanayaa. Waa kuwana caanihii, huruuddii, sanjabiishii, qorfihii, alaabtii oo dhammaystiran. Waxaan ku shubayaa koobkii malabka iigu jiray. Zaa'id hadda uma kululo oo sida u karkarayeen ma ahan wax yariis. Waxaa waa way qaboobeen, qabow oo zaa'idna ma ahan, way kulul yihiin wali. Laakiin kulaylkii oo karkaraya badbadaay ma ahan, uu ka jabay xoogaa. Diyaar waaye hadda koobkii waan ku shubay, wax ka dhiman ma lahan. Qaadadana inta u dhigaysaa markaas aad garaynaysid, iyo wax yar oo malab ah. Maasha Allah, waa kana alaabtiisaanay ku soo baxday jaallo, yaa qurux badan yellow ah. Malabkii waa kana animuku walaaqin, hoos u fadhiyaa markaan siinaa qofka, asaa walaaqanayo. Ciyaal adduu yahayn oo walaaqay, qof weyn adduu yahayn, qaadada u dhiibay, asaa ku walaaqanay qaadada waxay meesha u taallo. Waatana huruuddii aan ka sameeyey malab, waa kana extra qofkii raba uu ku darsanay, sanjabiishii waatana. Maasha Allah, wax yar oo simple oo aan laga sheekeyn karin, caafimaadka u fiican, healthy ah. Xanuunna badanaa iska socda ayaa mahaan, fayrasya badanaa jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiya annagii intii islaam ah, intii ay markaas haysa ama ay ku dhaceenna. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Intii u dhimateena allaha u naxariisto, dhammaanteenna allaha noo wada naxariisto, ilaaha noo fududeeyo. Insha allah, like taa hilmaamin, dhag ku sii, haddaa cusubtahay soo dhawow subscribe ka dhag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.